عدد اشوف عمليات مقالبة سجادة هيسو بكديك وهنبتة safka halkan soo fadhiyay isugu jiraan qolo martiya sidayadoo kale iyo qolo inuu soo dhaweeyay inuu marti u nahay oo xidinka iyo inta miiska fadhida ee ugu horeeyo safiirku waxa aynu sugeynaa oo aynu halkan isugu nimi Professor Ahmed Ismaaciil Samatar oo wadankii tagay oo dalkiisii tagay oo inno soo noqday oo inno sida wuxuu kala soo kulmay muhiimad waata waxase leh soo dhaweynta waan maanta marti u nahay oo aan kalmadda fugitaanka u dhiibaya safiirka Soomaaliland ee halkan dalka UK ambassador Cali Aadan Awaan الرحيم صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أذيات بعد قمعة سطح جامعة إنات مكرفون كيدي بتيوات إقوب بالوضي وأنا سيدي آيا هايد مرهتي آن هاي ممثل كحكومة الصومالي لان ودن كان يوكي آي نوچوغنو مركة هوري وحن أذيات وبقادين إياها dhalinyarada soo abaabushay munaasabadan qaaliga ah ee quruxda badan ee madasha aad iyo aadka u heerka sareysa aynu maanta ku qabsanay oo runtii sameeyay dadaal sidaa jaamac sheegay dadaal qaali ah oo cajiiba oo casiis ah aad iyo aad baa mahadsan tihiin inaad munaasabadan inoo soo qaban qaabiseen munaasabadan waxa inoogu martiya sida uu inoo sheegay jaamac aqoonyahanka weyn siyaasiga reer Soomaaliland ee caanka ah mudane Dr. Ahmed Ismaaciil Samatar waxa kaloo dhinaca midigiga fadhiya oo isna xukuumadda Soomaaliland lagala joogo ay fursad wanaagsan u tahay mudane Ambassador Aadan Nuxdhuule oo ah safiirkeena aad soo hadal badan kulayba inagu maanta isroolmayno oo munaasabadda maanta waxaynu ugu wanqalaynaa London jaaliyadda reer Soomaaliland ee ku dhaqanay inay u qabatay inay ku soo dhaweeyso kuna xog wareysato professorka oo dalkii sidii aad la socoteen socod xog iyo talo iyo indha-indhaysa ku soo maray koone ilaa koone marka haddii alla yidhaah waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan uga bogan doono wixii uu professorku ku soo arkay waddankiisii hooyo bismillaahi raxmaani raxiim waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku bilaabo anigoo idinku salaamaya magaca ilaahay weyn iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aynu la wadaagno dad soomaaliyeed oo adduunyada oo dhan ku nool Australia, England, United States, New Zealand, Bariga Dhexe, Western Europe, umadan oo soo maray iyo taynoo goonida oo aa dad inka meel gooniya ka yimid oo la yidhaaho Somaliland intaaba magacooga inaan ku salaamo ayaan jeclahay Sultan Maxamuud Xaaji Xuseen si gooni ah ayaan ugu mahadnaqayaa anigu halkan aanu isku baranay magaaladan bishii May ee shirkii halkan lagu qabanayay toddobaadkii ka horeeyay oo halkan dowladda Ingiriiska ugu yaadhowtidii waraaq noo soo qor ku saabsan shirkaas marka waa la isku kaayay xidhay anoo Mareykan jooga hoteelka igu yimid isagiyo dad khiyaar oo la socda halkaas aanu isku baranay marka imaashaha halkana isaga ugu horeeyay qofkii aanu soo sheego marka aad buu mahadsan yahay inuu isdibay oo dadkii fariinta gaarsiiyay ururiskoogana si wanaagsan uga soo qayb galay aad iyo aad sultaanku mahadsan yahay dowladda Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland ku nool iyagana waxaan jecelahay mahad mar kale lama gudi kare sidii wanaagsanayd ee la noo soo dhaweeyay laakiin halkana fariin inaan uga diro iyo meeshii kale aan sii joogsado
aniga uga mahadnaqaya kalgacaylka iyo deeqsinimada aan la kulanay madaxweynaha president axmed maxamed maxamuud siraanyo sigoonia iyo xaaska first lady aamina oo si wanaagsan isku keliyeysanay saddexdeeduna saacado badan aanu sheekaysanay saddexdeedu salaam baan u dirayaa casuumadda ay soo iyagu soo fuliyeen madaxweyne ku-xigeenka cabdiraxmaan cabdilaahi oo shaqo badan qabtay logisticska iyo howlaha isku dubaridadooda socodkaa dheere bisha ahaa isagana inaan mahad gooniya iyo staafkiisa u jeediyo ayaan jeclahay wasiirka xafiiska dowlad xafiiska madaxweynaha xirsi xasan oon isbaranay oo isaguna hawsha qeyb weyn ka galay airportkana dadkii noogu yimid hargeysa markii diyaaraddu ayna keentay aan mahadnaqaya khaasatana wasiirka dhowaan jagada waa laga bedelay oo meel kale ayuu qaban doonaa wasiirkii kalluunka iyo arrimaha khayraadka badda cabdilaahi geeljire oo nin macaan oo karti leh oo daacaddiisa iyo dadnimadiisa iyo fahmadiisu ay ka duwan tahay dad fara badan oo aan adduunyada ku bartay oo soomaaliya kana muuqda somalilan si gooniya uga muuqda anigana 24 saacadood ag joogay aad iyo aad baan cabdilaahi geeljir halkan uga dirayaa salaan weyn iyo mahadnaq weyn iyo wasaarada kale ee dowladda iyaguna amba socodka nagala qeyb galay amba dee farsamada kale ee lagu soconay iyo dadka lala kulmayo si weyn isugu hawlay ayaan doonaya iyagana in salaamo ugu dambeyna iyadoo ay ka mudan yihiin dadka intiisa badan dhallinyaradii jaamacadaha somalilan aan kula kulmay oo meelaha qaarkood 700-800 ay soo buuxiyeen oo meel ay ka joogsadaan oo dhulka fadhiyaan hargeysa university ha noqoto camuud university ha noqoto elo university ceerigaabo burco university berbera university gebile iyo meel walba hargeyso dhowr ah waan ka hadli doonaa ardayda markaan warka u galo laakiin imika inaan iyagana salaamo sidii aada iyo aada iyo quruxda badan ahayd iyo dadaalkii ay keeneen iyagana inaan mahadnaq halkan ka gaadhsiiyo ardaydii jaamacadaha somalilan ku jiray ceerigaabo iyo booramaynta udhexayso waxaan doonayaa hadalkayga inaan aanan aada u sii dheerayn haddana kolleyda lagama baxsanayo waxoogaa inuu yaro ballaadho maad dul qaadataan waxaan ugu soo horreysiin doonaa sababihii igeeyay somalilan inaan qaarkood idiin taabto at least saddex inaan idiin taabto waxa igu kalifay inaan tago ee igu qanciyay inaan tago taa markaan ka gudbo waxaan rabaa inaan halkan jawaab gaaban ka bixiyo anigoon cidna ka wakiil ahayn oo aniguna iska wakiila laakiin dadkii isoo dhaweeyey dee aan ka wakiilahay iyadoo imay soo wakiilan laakiin aniga mas-uuliyaddeeda tahay inaan jawaab ka bixiyo hadal dhowaan adduunyada lasoo gaadhsiiyey oo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu jeediyey inaan jawaab gaaban ka bixiyo ayaan jeclahay anigoo dadka sida weyn ii soo dhaweeyey ka wakiila waxaan dabeetana u gudbi doonaa hadalkayga intiisa weyn anigoo in yaroo hadal yaroo aan doonaya inaan isoo hordhiga intaanan gudagelin hadalkayga oo iga ah afeef iga ah ayaan doonayaa inaan galo dabadeetana laba qodob oo waaweyn wixii aan soo arkay intii ishayda iyo dhagahaygu iyo carabkaygu amba dhandhamiyey amba dhagahaygu maqleen amba ishaydu aragtay ee waddankan laga qabtay oo horumar ah inaan lama dhammayn karo aad bay u fara badan yihiin sida runtaa laakiin inta ila waaweyneyd aniga inaan halkan soo bandhigo waayo waxay u baahan yihiin in la kaydiyo oo baanka la dhigo oo ay noqdaan raasamaal ee aan la cunin haddii kale shinida haddaad cunto beerta ma beeri karaysid intiina beeraha taqaanaa inaan kuwa calaamadiyo qaarkood inta aniga ila waaweyn inaan ku xigsiiyo supreme challenge arrimaha waaweyn ee horyaala dadka somalilan ku nool iyo siyaasiyiintooda iyo intellectualskooga safarka imika hor yaalla arrimaha ugu waaweyn ee u baahan inaan la sugin ee deg deg wax looga qabto haddii kale waxay inoogu dhici doonta shinida in la cuno haddii challengeska aan laga hortegin kuwaana inaan idin soo hordhigo
تاريخنا وحلا قد سا وحوي مستقبلك يو وقت الجوجا دسميس هي تاريخنا قد سا وحين هذا هو حسوي but the real building of the world depends on what one does in the present and the future وقت الجوجتو هذا قبنا يسوي يو وقت الصوص على وحلا قبنا يمرك ثانا إن كهرلو أي أن جعل هاي دبيتنا أن كسو قبل قبيو دور قضب أو إسك قبل قبعه iyo image waxa ingiriiska lagu yiraahdo oo ah surad ana dikaga taga in aad rajaynayo in dad wax kale ka xusuusan waydaan hadalkan bal taas in idinku hadho ay xusuus idin noqoto ayaan jeclahay in aan hadalka ku dhameeyo marka iska dulqaato waxoogaa relax and then we'll move waxaan doonayaa horta in aan idin sheego sababihii aniga igeeyay Somaliland kun Somaliland waxay ku dambeysay 1998 dadku qaar bay ila 4 sanoodood buu maqanayo laakiin that's not true 98 bay ku dambeysay inkastoo aanan dul badan tagiinaya Amuud iyo Gabeel iyo Hargeysa iyo Hargeysa habeen maalin tan tagay dad soo salaamay dad aan ka soo noqday inteeda badan 190 maalmihii aan joogay bil in ku dhow Gabeel baan joogay oo family-gu joogtay iskaga nasanayay iyo hooyaday sababuhu qaar waa iska balbalaarnan karaa laakiin aniga saddex baa ugu weyn waxaan u tagay Soomaaliland aniga personally kadiyay inaan tago kow waxaan u tagay dee inaan wax soo barto haddaad qof if you are a scholar and I pretend to be a scholar waxbarashadu ma dhammaato marka inaad wax cusub soo barato wax soo kordhisato waxbarashadu cilmiga u doono haddii China ay yaallo soo nebigu bari hore ma waran marka hadduu cilmiga Soomaaliland yaallo Soomaaliland inaad tagto ayaa waajib kugu noqonaysa dee waxbarashadu hadday kaa dhabtahay marka inaan wax soo barto oon dadkii iyo waddankii soo barto an update myself yaan u tagay waliba khaasatan xagga horumarka inaan soo arko taasi waa kow talabaad waxaan u tagay inaan soo ogaado waxaynu ku noolnahay waqtigan lagu nool yahay dunidu ay ku nooshahay Soomaaliland kama baxsana adduunyada calaykum asalaam waxa ingiriisiga lagu yidhaahaa age of competitive excellence age of competitive excellence waxaynu ku noolnahay waqti tartan xagga kartida yeah globalization marka lagu leeyahay that's what it is age of competitive excellence amba manufacture wax samee amba hees amba architect how amba dhaqtar how amba bayac mushtari waxa doonto professor how waxa doonta how the competition now is global meel walba waa lagu tartamaya tartankeenu south somalia uu inaga ma dhaxeeyo it's a global competition ayaynu maanta ku jirnaa marka taana bal inaan ogaado dadka Somaliland madaxdooda iyo ardaydooda iyo bayac mushtariyagu halkay ka taagan yihiin sida ay u arkayaan inaan soo ogaado oo soo baaro ayay la noqotay oo wadankana marka intii aan mari kara aan maro tusadixaadna waxaan u tagay inaan hadii ay suurta gali karayso de markaan wax calashada dhageysteen maqlay quraanjada bal aan raadkayga arko hadii de wixii tala iyo raayi iyo fala ay la gudboon inaan meeshi ku haboon ka sheego taasina waan u tagay oo marka hadii aan doodaha ka qayb galo mustaqbalka iyo nolosha waddanka halkay marayso dowladeega inaan ka qayb galo kamana qayb gali kartid hadii aanad ahayn fully informed marka saddexdaas ugu waaweynaa waxyaan family ahayn iyo dadkii dhintay oo la soo siiyartay xabaalahoog iyo aan ahayn but those are all private things inkastoo aan tagay Habashi Maxamed Ibrahim Igala Lawn Haristan tagay Habashiisa taas waa in gaayn taas anuu gudbo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ka soo yeeray Sheikh Maxamuud hadal uu jeediyay hadalkuna inay waxaan filayaa amba maalinta ay ahayd amba maalmaha hareeraheega May 18th ay ahayd marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yiri Somaliland arrimaheed iyo jirniinkeeguba
waa arin caadifad ku dhisan amba caadifad ay wado waad maqasheen baan filaya caadifaddu ma xuma oo dee dadaan caafiba caadifad lahayni qalbigooga ugu engegaa oo dee xamar waxaan ku soo arkay caadifad la-aan baan ku soo arkay marka caadifaddu ceeb maaha inay gun dheeraato waa laga maarmaano dabaysha aanay qaadin laakiin de caadifaddu waa halkii naxariista iyo garashada iyo iimaanku halkuu ka bilaabmo waa halkaa weeye laakiin waxaa ka sii weyntaa aan aad uga xumahay madaxweynaha soomaaliya oo aan nin aan aqaano oo aan ceesh wadaagnay oon biyo wada cabnay ah inaan u ogeyn dadka ku nool somalilan diib maskaxdooda waxaa ku jira dhiigooda waxaa ku jira iyo dadnimadooda waxaa ku jira inaanu fahamsanayn waayo hadduu fahamsan yahay dee hadalkaa yaree dismisalka ah iska yarxunbo oo kale mu yiraaheen uma baahnid inaad siyaasiyiinta ka warqaadato waayo dadka siyaasiyiintii dhowaan waan ku soo biray clubka dadka siyaasiyiintu dhowr af bay ka meelood bay ka kala hadlaan laakiin dadka caadiga markaad soo wareysato markaasaad garanaysaa dadka waddanku siduu yahay iyo dadku waxa maskaxdooda iyo qalbigooga ku jira meel walba maan arag laakiin dee anigu 26 cisho ayaan socod ku jira ya oo lowyacadda qarkeygaanu nimid ilaa kaa saylac deetana ilaa ceerigaabo ceelaaye iyo badhan iyo intaanba noo harsanayd oon ogaaday inay dhowr boqol oo mayl lasii soconayo way aada u fog tahay dhul ballaaro weye waddanku laakiin dee in la arki karo waan arkay waan dumarkii haweenkii soomaalida waanu sheekaysanay in badan bayacmishtarigii baanu sheekaysanay dhallinyaradii jaamacada iyo high schoolkaanu sheekaysanay odayaashii iyo dadkii dhaqanka yaanu sheekaysanwaanu sheekaysanay laakiin lasoo sheegaylacunay su-aalo adag aan weydiiyey waxaan soo ogaaday markaa 26 cisho markaan soo dhammaatay oon maanta ogahay dadka somaliland ku nooli qof kale ugama baahna inuu u saxo waxa iyaga niyadooda ku jirta iyo maskaxdooda waxa ku jirta iyo adduunyada si ay u arkay in wax la ysku darsado la wada doodo laakiin qof kale inuu yidhaho taasina ma hagaagsana taasina way hagaagsan tahay waxaan u malaynayaa inaanay meesha qaban ee dadkaas horta aada ogaato waxay doonayaan waxay doonayaanna aniga waxay ii muuqata intaan dadkan la sheekaysta in somalilan jirideeda iyo abuurideedu iyo marlabaad dhalashadeedu ilaan horey u dhalatay oo june 26 bay somalilan dhalatay waa marlabaad dhalasho inay tahay cusboonayn siinta dhalashada somalilandna ay tahay oo dadka aad ka garanayso wejigooga iyo hadalkooga iyo gacmahooga iyo sheekadooda iyo qalbigooga inay dhaafeen waqtigii hambada siyaasadda la sugayay inay dhaafeen oo hambo siyaasadeed oo dambe ay albaabkeegii la xiray taa haddaad garatana dee waxaan u malaynayaa inaad odhan karin waa iska caadifad iska socota hambadiidku waxa weeye arrin ka soo go-day dadka caadiga ee waddanka ku nool siyaasadda ha ka wada doodaan gudaheega halka loo socdo iyo meesha loo socdo laakiin waxay yihiin iyo dhalashada somalilan waxay markhaati ka tahay in left over politics ay dhammaatay waqtigeegii oo siyaasad hambadeedii la sugaya marka dadka somalilan ku nool an waxaan leeyahay iyo waddankaasu ha noolaadaan guul unbay keeni karaan haddii sidaa ay ku socdaan oo ay hawlahooga u qabsadaan guulahaasuna dee dadka bini aadamka ee dariska ay leeyihiin iyo ummaddaa soomaaliyeed ee ballaadhan amba waa lagu dayan amba waxbay tari kalaba oo gacan bay ka geysan sida nolosha loo hagaajinayo markaa somalilan ha noolaato ayaa aniga ila tahay taasina waa jawaabtii halkaan ku dhaafno
idinka waxaan doonayaa in idiin soo jeediyo afeef oo dhanna iga plea in English doonaya inaad ila ogaataan hargeysana aan ka sheegay hadalkaygii ugu dambeeyey jaamacadda hargeysa the last lecture 10 lecture baan ka jeediyay I've never been on that kind of a tour in my life yeah 10 lecture isdaba yaala yeah within a period of 25 days is a grueling project marka mid walbana inaad goonidiisa u dejiso weeye kuma celcelinaysa waxaad hargeysa ka sheegtay ceer gaaba kuma celcelinaysa ana mid walba goonidiisa cusub yahay so it's a lot of work waan isku dayaa lecturadaas u deebo 10 ka inaan marka buug inuu noqdo ama filaya waa chapters inuu noqdo dadana integration ku sameeyo marka hadal aan u soo bandhigay intaanan jeedin doodii ugu dambeysay ee hargeysa ka dhacday oo madaxa la iskaliyay which was good very good and in adin kana idin soo jeediyo ayaan jeclahay afeefta maxay tahay waxa weeye maanta waxaan idin leeyahay inaynu isla fahamno haddaynu nahay dadkii Soomaaliland ku wada dhashay halkana maanta wada jooga inaynu isla fahamno qiimaha ay leedahay maskaxda xortii qiimaha ay leedahay freedom of thought inaynu isla fahamno way haddaynaan isla fahmin freedom of thought maskaxdu inay bannaan tahay dooduna xalaal tahay haddaynaan isla fahmin inaguna is afgaran mayno Soomaalilandna is afgaran mayso marka dambena taariikhda cusub aynu galnay way ku faysaa way joogsanaysaa haddii sida isla fahmi way aniga walaalkay cabdi wax badan baanu wadaagnaa aad iyo aad u fara badan qof aan ka jecelahay adduunyada ma jiro haddana waanu wada doodnaa mararka qaarkood waanu kala doodnaayo markaasaan ba gurigiisa ka baxa amba gurigeyga uu ka baxo dooda naga kululaato laakiin haddana waanu isku soo noqonaa in 2 hours ayo inakuna sidaasaynu nahay mar haddii ilaahay sidaa isku iskeen baday inakuna aynu isla garanay inaynu dad sidaasa nahay marka in lays doodo ay noqoto xalaal ra'yigu waa xalaal noqon la isqanciyo haddii la isfahmi waayo dib loo soo noqdo mar kale oo aan halkaasay ay ku jirtaana macaanku lahayay fikradda iyo murtiduna halkaasay ku jirtaa insight baa la ilaahay ingiriisiga waxa jaamacadaha laga shaqeynayo hawlaha la wadwada science noqoto social science kalmad baa la daba ordaya one word in all university academic work kalmadaasuna waa insight yeah murti sida loo raadinayo de dad wadaaga wadan iyo taariikh adagoo la dhisayaana de iskaba daa hadalkayga macaankayguna waa lagama xiso goyn karo marka wax la qabto ad aragto xanuunkaygana way leedahay dhididkayga waayo de wax la qabanaya meelo badan baa laga eegaya marka taana inaynu iska fahmo dimuqraadinimaduna way dhigaysaa inaynu isla fahmo haddii aynu taa ku adkaysano oo aynu ka dhiganona macaanku nahay maftaax sheekadeenna meel kastaba ha joogta ama maqaaxida amba jaamicaddan amba guriga amba baarlimaanka meeshay doontaa noqota oy ka mid noqoto what I call civic culture ay ka mid noqoto de halkaynu ku soconaa degdeg baynu u gaari waan anagu qabaa kuwa inaga dambeeya dhalinyarada iyo caruurta kasii dambeysaana way u aayi doonaan bay la tahay marka caawa iyo galabta waxaan idiin la hadlayaa from two perspectives laakiin isku xidhan first I talk to you as a scholar of iskua hawlay certainly the last 30 years intaan macalin professor ahaa dad 10 jaamacad aan ku jiray ku dartana waa 40 sanadood de wax kalaba ma aqaan de waaba intaas unti yaa inaan daas scholar idiin la hadlo si kalaanu hadla garan maayo iyo anigoo ah the citizen of Somaliland oo citizenship wada wadaagno as a co-citizen and as a scholar labada ahaan inaan idin la hadlo haddii aad siyaasadeysaan waan iska ogolahay oo dadku leh xisaabtaas im ku way way waan tii far dad and laakiin walaalnimo citizenship aynu wadaagno iyo as a scholar oo the scholar qof dan kale dadka aad ka timid dan kale as a scholar yeah dafacaya runta u sheegaya
رأيي كسو كردين هي سدا سن دنيا إن الدين الله الله دليل فهمته وحصل المواهر دع مركب بلان قالوا quickly وحن صار كي ده وحن صار كي يدي أدان سفيو شن ساعدات بده هلكم فردي وده وحلا لما ينكرم والله والله وحلا لما ينكرم دول أنا ولي جاي أرق أنا ولي جاي مقل مقالو ينبض ضابي بده يرجع أنا المقل ونضد سب سكبر أناي coast to coast لما لما ينكرم مركب ده مركب يدي عسنتان وان شكله ده أنت لكن ما أنت ما صدق ده وما اتفق يترك كريم مركا وي والجملة بين الدين دي بيا ما أنت يا لكن تفارق تما مارتي تفارق واحد سوقي سان وقت كلا دي لك واحد أو قبس تان ما حن سؤال كي مركز وحنا هين دخ سينمو ضد نمو وأنا أكسن عرقابه ولي جي ما أنت جين أنت نولا دالي كي من جرين لأن يرد كصوب بحدا هالكاس عمود نوقي ما دون أنا كنا أم بعمود كصوب بحنا أم بهر جيسل لقى صوب بحنا بجبل لقى صوب بحنا أم ببور من لفانت لقى صوب بحنا أم ببرع ونو سكنت اللي جبوا دقلنا أيه نسكب برا ند الكاس أنا نو عرقابه يو دق مدى برقة بس كحلي ده هالك ده كاس أيه فنجري لكن ولا جي مانتي ده علينا قروح بنت والمغرب جري ولا جي مانتي ده arigaaba habeenkii inta meeshi community center kii la rusheeyo la hagaajiyo odayaashii soo baxeen do iyo dumarkii oo arigaaba wi la nootumay arigaaba arigaaba wana wax kala ma ahayn waxa weeye waa isku mid harimaatay oo ku soo arkay seelac iyo gayo iyo boorama iyo argaysa iyo gabilay oo la mid ah laakiin it has its own twist and originality which was fantastic. That's all I and the Kisha came for almost an hour. Wahasi de wa hostic Gijira, Lakin, Wachtimai, so Nomaka and Donia in and dig the Gidin Maro, Wahan, Arkay into Ugua, Wayne, a Wadanka, or Murkisa, Loguala Madenka. Co. Wahan saw Arkay, Wadan Leh. oo ku guuleystay ilaa had what I call overall politics of stability siyaasad degan dad iyo ummad gaaray ayaan soo arkay ma dhamma laakiin very advanced ayaan soo arkay calaamadahaygana waxa ka mid a markaad leedahay siyaasad degan waxa ka mid a saansaanta lagu garto dee doorashooyin electoral procedures doorashooyin baa la galay waa la codeeyey ya natiijadii baa la soo saaray waa lagu kala samray ya ilaa inta tadanba ay imanayso that's very good wa calaamad bay u tahay stable politics waxaan soo arkay oo iyaduna calaamadu ay stable politics nabadgelyo ya personal security ya across waan ka hadli doonaa meelaha dhibaatooyinku ka taagan yihiin laakiin across anagoo baabuur wadana oo qaarkood ay cusub yihiin oy saqdhexa tahay oon ka degno oo aanu intaanu waa mid la tukanayo amba laiska yar sheekaysto shaah la cabayo in the middle of nowhere and you are comfortable that this is a peaceful place from edge of loyado ila erigab personal security anu markaan madaxweynaha u ordayay soomaaliya xamaran joogay albaabka markaan ka baxo laba baabuurna way iga horeeyay askari saaran tahay oon anigu kharashkooga bixiyo baabuurna way iga dambeeyay askari waa ogood 12 qof askar ayaan bixinaynay kharashkood albaabka markaad ka baxayso haddaad cidla ballamayso habeenkiina mama bixi kartid ba 5 o'clock aad ciddu markay dhacdo everybody has to be indoors dammaad gabe waa nasiib darro agdhig adii wasaq dhaxa guuraya iska daa magaalada dhex marmarayso hargeysato that's easy gudbaya long journeys gudbaya
waxaad ka fikirtaa ay noqoto un salaadii ma gaadhaye waxbaan cunaa iyo makaadi tagnaay waxaa un laga fikiro laakiin aan wax kala jirin. Waxaa ka mid a arrimahaas siyaasadda degan, de marka doorasho lagaa adkaado inaad hanayso ood muftaaxa dhiibto. Marka haddaad mar dambe dee soo rogaal celinaysa aday ku jirtaa, laakiin muftaaxa iska dhiib. Ood muftaaxa iska dhiibto qof kale xukunkii uu la wareego ayaa taskeygii la galay waa laga faaisay. Taana waa soo arka arintaas. Intaas waxa weeye siyaasadda degan. Waxaan soo arkay dee dad usoo bislaanaya slowly, aad arkayso constitutional and democratic processes distoor in lagu dhaqmo, dimuqraadinimadana la fahmo waxay tahay in loo soo bislaanayo. Journey is long, laakiin aad arkayso raadkaygii aad arkayso yaan soo arkay. Saddexaadan soo arkay, waxaan soo arkay meel alla meeshii aad intaan tegey anigu intaan tegey magaalo weyn iyo magaalo yar oo ay ku nool yihiin 300 qof, raad dowlad wax la yidhaha raadkayga aad ugu tegeyso government administration raadka aad ugu tegeysaana, dee dadkii maamulaya baad shaah la cabaysaayo kuu imanayo amba intay ka yimaadaan, most of them intay ka soo baxaan magaalada ay degan yihiin 2 miles 3 miles intay kuugu yimaadaan dhexda kusoo kaxaynay every place amba daabiyada yaryar oo dad beeraley amba kalso fomdegan yihiin oo raadki dowladasoo cashuurti bixinaya cashuurti ay bixinayaan dumarwn uu yahay waxa xaqaagana inaad garato oo doonato xaqaaga lagugu leeyahy inaad bixiso obligations and responsibility iyo rights. Dad aad iyo aad jeebkoogu sabool u yahay haddana cashuurtii iska bixinaya, that's a remarkable achievement I think. Dowladdana daakhil u noqotay inay jeebkeega wax soo gasho, laakiin kartida in cashuurta aad iska bixinayso regardless qofka madaxda ah, that this is a civic responsibility inaad cashuurta iska bixiso, it is one of the great marks of citizenship and democratic constitutional life. Haddaad intaa baratana marka dambe dadka madaxda ka ah you can catch them by the collar and say in la xisaabi haddaad cashuurta bixiso. Taana waan soo arkay oo aad loo baranay oo raadkaa dowladeedi waa very important achievement. Dowladi ma aha un xarunta inta joogta ee xoogaa inta yaro qayisho xantana wadaagta iyo faankana yaro wadaagta deetana kala hoyda, that's not what government is. Dowladi waxa weeye maaliba meeshay ka fog tahay ee weliba ka daciifsan tahay in raad dowladeed uu ag joogo si loo ogaado baahidooda iyo waxay u baahan yihiin iyo hawsha socota, iyagana la helo daacadnimadooda dadkaas. And I have seen significant evidence of that. Waxaan kaloon afraad oon soo arkay freedom of public opinion. In fact, maybe sometimes too much freedom. Oo dee wixii la doonan iska qorayadi. Significant part of it is lies or exaggerations. Laakiin qof baa iska fadhiisanayaa uu qorayaa meel jariidadii baa lagu soo qorayaa, it becomes part of the talk of town. Marka haddii hadhowta qof sida loo hurgufayo filtering loogu sameynayo something else, laakiin afka xidh inaanu ma soo arag. Waxaan soo arkay freedom of public opinion and information and sometimes maybe over indulgence in that noqoto noqoto, but that's many times better than no information and silence. Waa cidna hadlin taasina halkayna keentay waad garanaysaan iyo waxay dadka baday waad garanaysaa, so that's good. Waana la baran doona hadhow sida loo kala dadku ay baranayan sida loo kala shaandheeyo, even now way garanaya wa gonaa waartaas waa iska hadlayaan is the real story. But it's good, it's part of democratic life. Tii shanaadeen soo arkay waxa weeye and maybe the last one for now, waxaan soo arkay maskaxda dadka an somaliland ee aan soo arkay the last but one, maskaxdooda inay gashay increasingly ay galayso
especially marka dhalinyarada jaamacadaha ku jira iyo kuwii dhawaan ka soo baxay aad aragto, waan ka hadli doonaa that new generation is different. Maskaxdooda ay ku jirto in haddii dadkii caadiga haddii Somaliland ay gaadhayso potentialkeeda, yeah, there is enormous potential in this country, enormous potential. Yani gaabku aad buu dheer yahay, potentialka waddankaasi wuxuu noqon karay halka la taagan yahay. One of the greatest challenges Somaliland iyo dadkeega marka sheekada dhabtaa loo dhaadheeta qayraada laga baxo loo dhaadho waxay noqonaysaa gaabkaas sida loosoo xidhay. Waan ka hadli doonaa in a minute. Laakiin haddii lasoo xidhiya gaabka potentialka la gaadhayo dadka Somaliland la gaadhayo waxaa lagu gaari karaa uun, waxaan soo arkay dad maskaxdooda ay kusoo beermayso, waxaa lagu gaari karaa uun. Ugu horeeya qaar kale way jiraan, laakiin ugu horeeya in dadka Somaliland, citizens of Somaliland, ay iyagu noqdaan dad gacanta ku haysta aayahooga iyo taariikhda ay doonayaan inay abuuraan gacantooda ku haysta. They become masters of their own personal and national purpose. And finally, a new generation, dad cusub, and most of them young, very young. Probably under the age of 35 or 30. So for me, they are like arutan dalneo kale children. Generation cusub oo dhalinyar dumar iyo gabdho iyo wiilal ah, increasingly educated, yeah, and they take education very seriously. Anu markaan Somaliland igu dambeysa, for all practical purposes, jaamacada waxaan kaa siiyay xamuud markaa bilowgeyga dadkii ka qayb gala baan ka mid ahaa. High school school, they were just getting out of the mess of war. But in these last 20 years, waxaa soo baxay generation rag iyo dumarba oo increasingly educated, opportunities ku yar yihiin iyo quality of education waan ka hadli doonaa. But there is a drive, waxa energy iyo drive baa ku jirta that they want to get on with the historical process in front of them. Intelligent ah oo maskaxa wanaagsan, non-tribalist oo ka baxay wixii qabiil la odhan jiray, ka baxay sheekada ma galaan iyagu, sheekadaasu meelo kale ayay ku daxalaysatoy weli fadhidaa, laakiin halkaa ma fadhido. Inaan intaysa soo taagtay waxaa jira jaamacad waxaa la yidhaahaa not Quds, not Hargeysa, but not Golis, Adams. Waa la buuxa meesha, bigger than this hall, meeshay sidaa loo fadhiyo, every seat taken. She's doing the introductions. Marka waxay tii Professor Samataro, waxaan doonayaa inaan halkan kaaga sheego anagu haddaanu nahay da'da waqtigan joogta, qabiil dabadii si dheereeda daayarka waan goyne, waan iska goyne kolka waxaanu u baahannahay dadka naga waaweyne inay taa bartaan oo ay bilaabaan sheekadii ahayd citizenship, ay naga dhaafaan abtirsimo, naga dhaafaan. And she said this in front of a lot, dad far badan oo dhalinyar meesha joogta, and you can see inay they understand this quickly, the beam in their face and they smile and the clapping was just deafening. And finally, ma dhamayn karo laakiin waqtigaana waa soo gaaban, those are the great things. Qaar kalena way jiraan, we don't have time, I can talk maybe in the questions later. I want to quickly move challenges ka marka ino horyaal. Haddii loo qaato taariikhdii in la dhameeyey oo now it's time just to feast and gossip and talk, haddii taa loo qaato we lose whatever little gains that we have made, way lumisaa taariikhdu. The challenge ina hor yaalla in laga fikiro, si dhaba looga fikiro, la calaamadiyo, deetana laga galo sidii loo qaban lahaa. That's the real challenge, maxaan ku dhahay, history that lies in front of the people of Somaliland. Kuwa hore la qabsana marka waxay noqonayaan halkii laga ruqaansanayo ee laga kacay, and they become resources for the journey into the future. Haddii kale way dhac iyaguna warkaasi dee waxa ku dhacaya maxaan ku dhahay
and they lose their credibility, your worth, and then they lose their value. Because we're very critical. Number one, وحوالين هوريا له. And I include myself in this. وحين هوريا له سيد الله كلا ساريو. On one side, دولة نمو state قرن. A citizenship or skuhudan, yeah. I'm a citizen of the United States, and I know my rights. Afartan sano din kudo wan marekan kunola. I know my rights, and I know my obligations. It could joke joke san kertana, major too. Despite the fact that I'm a black guy, shall I take him in East Africa, yeah, or as an immigrant? Danu din ban kan nogde jamiat bakal kiba sagale sagash na adanihin. And one of the most expensive universities in the United States, $45,000 a year for tuition and fees in that college a year for a student. Akufi Anan, halku ka soo baxay way Walter Mondale, halku ka soo baxay way Hubert Humphrey, halku ka dhig jiray way. Hadii aanay citizenship xuquuqda qofka wadaniga hadaanay jirin, I would just have been a nigger, qof madawna Afrika ka yimid oo albaabka دوالة فهمي ولا قصو شقيه ميل بالا دقاي to the extent that أحمد سمطرو قبل كيمت انتو يمادو انو دقريه ماشا هكا قاطو بروفيسر كان نقضو ديستنغوش الجير وكي يرسو دين سيدي طبعا سنضوت كان نقضو جامعة مركا عيار عيار مها قرن ديسكو عيار عيار مها and it's not the goal هو هو رأينا ما بقول goal أو كلا كسوغي ينا داليس كوو هو رأينا كي وحا سوال كي داد مسكح لو هاي كسو بير بس وحا لبو كاشب وميل تاغن يا قبيل لبدا سلوخ الصحي إن داد كالسومالي لان سيتيزن أرسو سومالي يا سبو حدا أمي قلين وان إيش يدي ولي داعان كي محان كورا هاي قبيل كايا ساو قد دعيا وقد دعيا سأل دماد كان ما صعنش وحا قود وانت هينك ستو there is a great deal of homogeneity in the north ودوان يا كلب معانك راع رقاواوي كي وا أصل كي وا I understand and it is I know it and yet it has got its own little original twists يدو أور رايق لقيا بين لوك الدنيا حزبية لوك الجرو يا which is healthy لكن unity قوا حلينا وده جيرك سيد الله أتكني وإذا جرك أنا الله ما أتكين كروح هدي أن ليس لف فهمين إن وحن لو وذا ليه هدان ليس لف هدان ليس لف فهمين إن لو وذا ليه هي common property a state is a common property yeah the Yorkshire your southern your gin and tonic country in the east أيام ماذا حيسقين هدان لو وذا لهين إن لو وذا أن لو وذا لهين أو بونمث يو Devon area, I remember this Brighton and Hove and these areas. You are working class, who the Ganajan family, industrial belt, the steel, like Scunthorpe, okay. Scunthorpe, the one, doing. And yet, this is Britain, this is England. Common property in the Wadalay, very important. Why Kalmada Somalia Republic? Yeah, Soma, which is good. The Kalmada Republic at that Dibur Rada Tarikh, the Latin by Katimada. Respublica, where you Latin land. Respublica, it means property of the people. Property of the people. Arinta Labadi Luguho Gina, your citizenship and state. Melwan Aksambina Jogna Tarikh, it's a wonderful time. But we need to fly. In a good Guranama, we need to fly. waxa weeyi in la helo way taala la kordhiyo oo laga sii shaqeeyo justice cadaalad wax la yiraahdo in la helo cadaalad wax la yiraahdo in la helo karo state ka loogu hiilinayo citizenship lagana ordayo waxan la yiraahdo qabiilka waxa weeyi competence karti competence and particularly leadership ka ma hawn madaxweynaha iyo ma وحن كهلا يا كلاس كي استيت كمان دايركتور جنرال كي دي دايركتور كي سيرفيس كي ميليتري كومبيتنس كارتيين النقطه ذا سينجل موست سيغنيفيكانت كرايتيريا فور اس تو ميك ا جادجمنت اباوت سمبودي
أحمد سمتر بالا إلىها هل كان كود جوجي هذا سما هذا أحمد سماعيل سمتر هل كان كود جوجي أبترسي ماذا كراي قهر ما هذا قبنا كرتا can you do it ما قبنا قبنا لكن إن كنا عليه بقى هل كان أبتدي بقى جوجي نادر كي مركز ده وش قذا هل كان ملا هل كان حفيز لغفور يا أدين نقط واتنك سؤرد نوي تاسو يا واتنك سؤرد سو هذا إيه سؤطة we want to create something different than that that this Somaliland becomes hollow leadership kuna dewaba critical oo leadership ku inay la timaado kartida ugu weyn in ka timaado umada inteeda kala ay noqoto trigger sida loo ugu baxaya halka laga dab qaato waa very waxa weeye the most important maxaa lagu garta marka leadership kartida waxa lagu garta at least for me three things I teach this waxa lagu garta horta vision inuu jiro maala meesha joogto wax lagu na war vision ma hayno vision means a picture of the future that you want to create ya sawir mustaqbalka adoonaysa inaad dhiso ya muxuu yahay from today and beyond vision in life waxa kamid vision ka Somaliland hadii aanay helin rapid economic growth and development saahibayal way no dhamaat marka economic transformation hadii aan la gaarin 120 ama 110 milyan oo dollar oo dawladdu ay hesho taynama ka feynaysa it can't take out of wala isku dili wala isku cuni waan la hela job creation dhaqaale waan in la fura dhaqaale job creation iyo human capital shaqo abuur iyo human capital training of young people so that these two then come together say loo samayn kara Somaliland today the jinkara production ka in la to production war ma hayno production samaysan karna ee degdeg wax soo saari kare wax la gelin karo so way badan yin kuwaas we are very lucky people very lucky people ma hakamida the agriculture particularly hargeysa marka aad saa uga dhaadhaado yeah it is incredible waxa ka bixi kara meeshaas it not only feed Somaliland yet that population of 4 million people we will have a problem of embarrassment of the riches in layda war waxan cuntada miya la daadiyo marka waxay nagu khasbaysa hadeen waxa hagaajino agriculture laga shaqeeyo we will be compelled in aan badadino aan baayno export markets in raadsino which is a wonderful place to be rather than we are hungry agriculture I could tell you stories about this livestock galbeed bari man tagne wa galbeed ku booyta laafta laakin big time livestock in the east weli waqti wanaagsan baan tagnay oo roobka yar daayo doog giilaho geel iyo wada caloosh intan leegto oo candhadi buuxdo oo nigilgihii ag joogan oo beautiful scenes really beautiful laakiin dee waxa loo baahan yahay in livestockii loo bedelo ranching in la galo ranching which is commercialization of livestock ma hay odaygan yar iyo intan yar iyo intere geel yar ilaalinaya that's good waa unit yar self sufficient xoogaa yaro la geeyo berbero laga dhoofiyo yes laakiin livestock as an enterprise of commercial life la ila galo adiyadu way leedahay waa cilmi laga yaqaan adiyada and then the final two places fishing this is a I mean Somaliland coast kiga marka aad eegto it is very very long and very significant and very rich just fishing iska da waxa kale ee ku jira energy iyo amuraha kale ku jira continental shelf ka Somaliland but fishing oo waliba dadkeenu ay bartaan sida loo cuno fish waayo arigi qaalib uu noqdo hilibkii qaalib uu noqdo dadka masaakiinta ma goyn karaan but fish is still very cheap and in greater quantities marka both for diet cuntada yani diet ka in la hagaajiyo iyo also as a commercial enterprise fishing and then mining yeah mining yeah and the energy hanu qoto particularly all other waxaan tagay galbeedka buuraha waaweyn gold range halka halkaa ka soo galaan ayaan tagnay waxaan ugu tagnay company chinese oo waxaan makiinadii ay ugu noqdaan dadkii ka shaqeeyay oo ka haysta ay ugu taariikhda ay dunyada nabuura precious metals yeah and stones on a sample skill and knocker I saw that in dub laba boqol iyo konti la sadex boqol oo ka shaqeeyay mushaaradii halka ka qaataan di waxay nooleynaysa community ga hareeraha iyo nooleynaysa that's just one example of mining in Somaliland aso daba gabeeyo 600 iyo konton milyoon oo dollar 650 million dollars ayaynu la leenahay trade deficit with Ethiopia oo inaku an Ethiopia ka keeno oo lacagta bixino 650 million dollars need Somaliland to become masters of their own personal import goods zero in national import purpose zero import from us Ethiopia zero
lix boqol iyo kontankana waxay igu yidhaaheen afar boqol oo milyan oo dollar oo ka mid ah waxay ku bashtaa waa qaad buying qaad afar boqol oo milyan oo dollar waa nearly half a billion dollars you can imagine what that could do as an investment inakoon cid kaleba weli baryan marka waxaan ku yidhi nimankii wadaadada hasha yuhdiya masaajidada faraha badan le meelba laga dhisa waxaan ku yidhi dhegeysta dis waa khayr tani waladee rayaal aakhirana dadka uga sig sheekeeyo maaragtay dayn cibaadada la badsado okay laakiin bilaaba inaad ka hadashaan iminka inay diintu xaaraan xaggeeda ka tahay qofka bini aadamkii ree somaliland lacag inuu geliyo qaad etoobiya geliya caruurtiiyo dumarkiina gaajahayso laba boqol iyo maxaan ku afartaa boqol ee milyuun oo dollar even 150 even 100 million of them can fix the road between hargeysa and erigab yeah so dama yani jeebka inay ku jirtaa investmentku ma ayaan duna halkan inay ku jirtaa but we are misusing this arinta saddexaad big time waxa weeye ee in horta la challengeka tani waa tii qabiilka iyo dowladda watankaas economic development big time baybeyo yeah tight net ayaanu soo galnay shabakada aynu soo galnayna waa in la yeeshaa xarfadeedii sida looga baxayo waa in la yeeshaa lagamana bixi karana wax laysku yar bedbedele iyo caynkaas lagagama bixi karay soo degarmays waa in la keenaa strategic thinking waxaynu hor yaala sida looga baxayo anigu markaa afar su-aalood weeye haddaynu shabakadaa ka baxayno what focus maxaynu diiradda ilan wax walba ma eegi karne diiradda maxaan ku qabannaa in terms of international relations diplomatic diiradda maxaan saarnaa focus one first question second question what resources maxaa xoolahan gelinayna focuska shaqadeedu maxay tahay intay leegtaa xagge laga keenaya three what talent kartida waatee kartida keeni kartaa ya focuska iyo xoolahaas inay midho dhalaan kartida keeni kartaa maxay tahay on what criteria what kind of talent maaha inankii jaamaca reerkiiba halkan oo macaanku waa natad maa kaas and then finally what deadlines waqtiga yacni halkeenu gaarinaa si aanu xisaabta halkaa markaynu gaarno halkaa deadlines because waxaynu nahay dad ku jira socod adag oo shabaka doonaya inay ka baxaan at least those four questions waxaad halay inaanu su-aalaha caynkaas ma arag to be very honest with you halana aqoonsado ba lagu oranaya waarde halana aqoonsado waa okay sidee su-aashu waxa weeye sideenu u kasbadnaa in layna aqoonsado that's the question hadday su-aashu sidaa tahayna waana dee strategiga iyo dadkeegi iyo xoolaheegi iyo waxeegii la timaada soo degamays aniga dadka and certainly requires enormous amount of sweat and sacrifice marka waxaan idin kaga tegayaa kamanka this is the image hargeysa waan ka sheegay kamanka xarku leeyay soo ma haddii ay xarkahaasi jilcaan oo kamanka maalin walba aan la tumin haddaad tumi weydo ood iska dhigtoon meel kamanka xarkihii way jilcayaan way dabcayaan marka dambena sidii abtigii xoogsad oran jiray raabakh kelmadda uu jeclaan jiray raabakh buu noqonayaa uu raabakhayaa kamanka oo codka ka soo baxaya dee wax la dhegaysan kara ma hadda ayuu noqonaya dowladnimada iyo qarannimadu waa sida kamanka oo kale xarkahaas waana gey waana gigsan yihiin maalin walbana waa in la ciyaaraya codkaa macaan waa in maalin walba la ciyaaraya hadday naantaa dowladnimada sidaa u garan oynu u qaadanoun waqtigii qayilaada iyo sheekada iyo xanta iminka yimid calankiina waan taagnay oo bravo hadday taa noqoto kamanku wuu raabakhaya waad mahadsantihi maalin farxad gaaray laho fishanka uu sheegayo professorku iyo speechkiisoo dhan ayaa halhal anigu ii khuseynayay fikirkayga iyo fikirkiisaad moodaa inay meel ka soo wada unkameen aad iyo aad baanu jecelahay aad iyo aad baan u mahadnaqay isaga iyo ummaddii ka soo qayb gashay waxaan jecelahayna hadalka inaynu ku bedelo practical to implement inaynu tusno dadkeenna who we are waxaynu qabsan karna inay naambeen ka sheegin aad iyo aad baan u faraxsanahay waa maalin wanaagsan magacay waa axmed siciid bootaan waxaan ka tirsanay madaxda xisbiga wadani waxaan la kulmay maanta kulan aad iyo aad u wanaagsan rasuul axmed ismaaciil samatar
oo xaqiiqan wax qof walba taabanaya citizen kasta taabanaya citizen kasta oo Soomaaliland taabanaya ayuu ahaa lecture baan u arkayaa qiimihiisa leh qaabkiisa leh wanaagiisa leh sharaftiisa leh waan soo dhaweynayaa barasafoorka iyo cid kasta oo aqoontaas doonaysa inay uga faa'iidayso badda Soomaaliland asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaykum maanta waxaan la kulmay professor axmed samatar khudbad aad u wanaagsan buu jeediyey waana wax ay dadku hiddeela u qaataan waa in lagu kaco oo la qaato wuxuu sheegay qabyaaladuna waxay dumisa mooye waxa ma dhisto horaa loo yidhi qabyaaladii waxay dumisa mooye waxa ma dhisto marka inaan ka wada faa'iidaysano asa soomaalandes oo wax ku qaadanaa wanaagsan isagana soo dhaweyno su'aalaha khaldan ee aynu weydiinay leena goormaa soomaaliland noqotana laga daayo ninka soomaaliland weeye wuu dhashay waa waddankiisii soomaaliland shaal xidhan maaha waa waddan ana intaas ay la tahay aad baanan ugu soo udhisoo dhaweynayaa tv-ga iyo dadkaba xafladan jeedinayay professor axmed ismaaciil samatar oo qiimo badan iyo meelo baan taabatay oo dadka soo gelisay naxariis iyo kalgacal aad u badan qiimaha badanna u sheegtay soomaaliland uma baahna muxuu ahaa ictiraaf iyadoo haday istaabto adduunka cid uga baahnaa iyo iyadoo waxqabsataa ka muhiimsan dadku inuu muxuu ahaa ku mashquulo meel kale magacaygu waxa weeye ismaaciil aadan jaamac actually halkan waxaa ka dhacay xaflad aad u ballaadhan shirkan aanu ka qayb galay waxaan ugu nimi professor samata waxa uu nagula taliyey dalka Soomaaliland qof kastoo jooga inuu ictiraafka raadiyo halkiisa ka ordo actually tala wax ku oola waaye tala wax ku oolana waa na siiyey professorkana waa u baahan nahay dadka aqoonyahanka u baahan nahay hala wada shaqeeyaan oo lahaa asalaamu calaykum waraxmatullah marka hore waxaan salaamayaa miidiyaha Soomaaliland qaranka intaa kadib waxaan salaamayaa saaxiibkayga iga duubaya tv-ga waxaa kaloo aan halkan aada ugu hambalyeynayaa professorka professor axmed ina samatar oo runtii warbixintii uu naga siiyey dalka ay aad iyo aada u qiiro badnayd oo ahayd mid aada u qiiro badan runtiina aanu jecellahay runtii haddaanu nahay xisbiyada qaranka ee ku loolamaya siyaasada dalkana aanu ka jecellahay run ahaantii inuugala soo qayb galo xagga siyaasadda oo aanu ku soo dhoweyno weliba anugu si gaara waxaan oon lahaa professorku ha ku soo dhawaado xisbiga wadani iyo siyaasadda saaxadda dalka taalla si uu dalka wax uga qabto dhiirigelintii uuna siiyeyna waan ugu hambalyeynaynaa bismillaahi raxmaan raxiim halkan oo maanta ay tahay taariikhda waxaan isugu dhimiyey shir si aad iyo aada u qaali u dhacay oo uu ka hadlay professorku professorku hadalo qiimo leh meeshaa ka jeediyey aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa professorka hadalada qiimada leh meesha ka jeediyey wasalaamu calaykum waraxmatullah galay kulankii uu professor samatar noogu qabtay Estimary University runtii wuxuu u muuqday mid aad iyo aad u qaali ah riyaali marka runta laga sheegana weli odayaasha Soomaaliland kamaynaan arag mid la mid ah wuxuuna tusay fiishan cusub wuxuuna geliyey hididiila aad iyo aad qaali u ah waan ku ugu mahadnaqaynaa waan hambalyeynaynaa waxaan leenahay waad mahadsan tahay noo soo noqo 2-3 iyo 4 hana naga caajisi aad baana ku soo dhaweynaa mr samatar asalaamu calaykum asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu speech aad u wanaagsan buu professorku jeediyey waxaad yaran moodaysay inaanay speech ahayn laakiin ay lecture ahayd kolley politicianisku waxay u jeediyaan dadka foodka bixiya ama cashuurta bixiya laakiin kolley waa falogreynayay speechadii 10 meesha ka sameeyey waa mid qurux badan waa mid isaguna waxaan lala iskareynayay laakiin anu waxaan odhan lahaa hadduu nin reer soo martiyo oo aada loo soo dhaweeyey usubaxii ka kalaho aroornimada inaanay soran gobonimadu inay isaga ahayd laakiin dadka beesha ahayd haddii dadkaasi soo dhaweyn waayaan inaanu isagu xumayn inay dadku xumaayeen anu waxaan qabaa professorku wuxuu noo sheegay in dadka soomaaliland dad wanaagsan yihiin wasalaamu calaykum alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah runtii maanta waxa weeye aad baan uga faa'iidaysanay professorka waayo wuxuu cilmi badan ka faa'iidaysanay maanta waayo wuxuu noo dhigay waddankii from A to Z galbeed ilaa bar meel kasta uu tegay sida waddankii ugu baahayay qof kasta oo soomaalilandira inuu ka qayb qaato waxtarka waddanka ta kale waxa qof keliya in lagu hadlayay maaha dhammaanteen waxay tusaale inoo tahay inaynu ka qayb qaadno waxaad salaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed calayhi salatu wasalaam magacayga waxa ilaahda doctor maxamed cali faarax maanta professor axmed ismaaciil samatar hadal aada u qiimo badan
oo wixii wanaagsan ay u soo arkay meesha wax taagan yihiin meesha horumarinta u baahan ee si laga doonay wadanka in la wada hagaajiyo loo wanaajiyo marka aad iyo aad baa wanaagsaneed wuxuuna si cilmiyeysan ay noogu soo bandhigay waxana talada iyo raayigana waxa weeyaan lama helo cidii ku siisa waa laga qaataa arrinkan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa wasar raxiim runtii anagu waxaan ka mid ahaynayn ururadii soo qabanqaabiyey labadii urur ee West London Somaliland Community iyo East London Somaliland Society aad baan ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee maanta professorka loo soo dhaweeyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey iyo dadkii halka yimi iyo intaan iman ee waqtigu saamax waayeyba waan u mahad celinaynaa maadaama aanu ahayn qabanqaabayaashii xafladda maanta telefishinka qaranka Soomaaliland iyo dhammaan warbaahintii kale ee nagala soo qayb gashan waan u mahad celinaynaa dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantiin aadna waan ugu faraxsannahay sida qurux badan ee u dhacday mabdii iga muuqday maanta shirkaad ka soo qayb gashay shirkanan maanta ka soo qayb galay marka hore horta shir aad iyo aad u farxad badan buu ahaa professorku wuxuu ahaa qof in badan dalkeenu tabaayo dadkeenu tabaayo cid waliba tabayso maanta wuxuu noqday qof wadankiisa iyo dadkiisa usoo boholiyaba una soo noqday hase ahaatee farxadda labaad waxay noo tahay inuu maanta London ugu soo booqday isagoo Soomaaliland magaalo kasta qolqol kasta xaafad kasta meel kasta soo arkay nasiib wanaag haddana uu maanta nagu soo dambeeyey khudbadiisii hadalladiisii siduu dee taladii waanadii uu soo jeediyey aad iyo aad bay u anfacaysaa baan u malaynayaa dhalinyaradii meesha joogtay dee waxaanan leenahay sbirfus ani badan baa dalkaa ka maqnayda welcome back to Somaliland waad mahadsantahay sideed u arkaysaa adigu maanta uu yimid professor Somaliland wallaahi wax aad u qurux badan ayaan maanta ka arkayay waayo history uu inooga sheekeeyey ee wanaagsanaa ma aha midan halkan ku soo koobi karo wax badan oo fiicanna waa wax laga baran karo intii wallaahi aan jiray wali ma arag qof sidan talanti ugu leh hadallada oo yacni suu u sharaxayo Soomaaliland iyo waxay tahay dad badanna waxay ku celcelinayaan oo reer Soomaaliland iyo suu u soo noqday noqosho ma jirto muu ahayn dowlad go'day prisifoorku laakiin wuxuu ahaaday qof muwaadin oo reer Soomaaliland marka taa anigu uma arka inay tahay mid maxay tolayeen ina shacabka iyo bulshada reer Soomaaliland ay ku celceliso marka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa prisifoorka oo aad hadalladiisii wanaagsanaa iyo dhulkeenu wuxuu ku soo arkay inooga sheekeeyey maanta anagu waxaanu ka mid ahayn qoladii soo qabanqaabisay xafladdan maanta aynu wada joognay East London Somaliland Society iyo community West London Somaliland marka waxaad qurux badan oo bulshada Soomaaliland ay naga baran karto ayaan u arkaa aad baan ugu mahadinayaa TV-ga qaranka oo marnaba aan ka maqnayn arrimaha qaranka Soomaaliland marka aad baan ku salaamayaa adigana Cabdiraxmaan Shaqale بسم الله الرحمن الرحيم أنيغو أه محمود إبراهيم حسن أو كوهاليا مقع قديدة قبان قابضة سومالي لان إيس لندن سومالي لان سوسايتي وحان همباليو قديريا يما هدنق دمان مرت الشرفتي كسو قيب قشي حفلدن أينو بروفسور أحمد إسماعيل سمتر كسو دويني نيمانتا waxaan runtii maanta si wacan ayay noogu dhacday barnaamijkii aanu halkan ku qaban qaabinay dadweynihii ka soo qayb galay bulshada Soomaaliland ee ka kala yimi London iyo nawaaxigeedana aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa.